مروين يمدن يال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته واحد كسو دواتان وركا دور شدا وان كسو قادنا انو وزير كاريمها قدها ايا ما انتا كهال لي ولالها دور شدا اي لوغو ترتم ايو قلها بارلمان كا يدل كدع دون تلبي لباتن كابشان فيفريي ورد سياسة ديد ايا كوهولان ololaha doorashada ee ay ugu raadinayaan kalsoonida barnaamijyadooda siyaasadeed ee kala duwan ololahaasi oo galay maalintii 7aad isbaheysiga ESN waxa uu ku qabtay ololihiisa gobolada Cali Sabiix iyo Ubux halka isbaheysiga EPN uu ku qabtay gobolada Tijoora iyo Dikhil ugu dambeyn Sedeena waxa uu ku qabtay xaafada Xumbuli intaasii waxay hayeen qodobada warkayga ugu door karoon hadda waxa ku soo dhawaatan isagoo dhan ololaha doorashada oo 7 maalmood ka hor si rasmi ah ay uga bilaabmeen dalka ayaa wasiirka arrimaha gudaha mudane Xasan Dharaar Huufane oo maanta ka hadlay ololaha doorashada ee golaha baarlamaanka waxa uu sheegay in ay jiraan hadallo xaddaaf ah oo ka soo yeera isku soo baxa wasiirku waxa uu tilmaamay in ololaha doorashada golaha baarlamaanku ay ku loolamayaan saddexda urur siyaasadeed oo murashixiintooda kala duwan oo kaliya ay yihiin kuwa ay tahay in ay helaan ama ay qanciyaan dadka codkooga dhiibani doona wasiirkuna waxa uu yiri sida tan bismillaahir rahmaanir rahiim walaalayaal ololihii doorashada baarlamaanka meel fiican buu socdaa toddobaad yaa dhacay toddobaad baa noo haray waxaan ka codsan lahaa bulshada musharaxyada iyo amba xisbiyada meesha ku tartamaya in shicibka shicibka ee musharaxyada ay dooranayaan badanka ay hor yimaadiin ay u bandhigaan programkooda fikradahooda ilaa ay kala dooranaya ayaka iyo hudhul la xisaabtamaya waxaa muuqata inay dad badan oo aan ahayn musharaxyo ay mikrofoonka badanka ay haystaan oo waxay doonaan ku hadlaan hadala ma aragtaay kala geynaya reer Jabuuti hadala ma aragtaay ammaanka iyo xasiloonida Jabuuti wuxuu dhibaya afligaado ilmaa iyo presidentiga afligaadiniya wuxuu waa doorashadii baarlamaanka weeyaan inaa been isku sheegin baarlamaanka amerika tani waa baarlamaanka lagu koobnaado oo wax kale dhinac kale aan loo beddelin waxaan leeyahay u sheegayaa reer Jabuuti inay maaragtaayey dadka ay dooranayaan ay hor yimaadiin ay u micnaayaan programkooda oo ammaanka xasiloonida walaaltinimada iyo si dimuqraatika loo tartamo wixii dhibaato u geysanaya qaranka gaar ahaan maaragtay ragba halkaa ka soo baxay televisionka oo yidhi annaku ma aqbali doono haddii nanaga badiyo sidaa sideed ciyaartii dimuqraasiga way ka baxsan tahay waa hadallo xun oo dhibaati iyo u horseedaya iyo xumaan iyo kala jajab dalkeenna anigu dowladda haddaan nahay gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha haddaan nahay ma yeelayo inaa dalka Jabuuti ammaankiisa nabaddiisa iyo xasiloonidiisa wax loo geysto dowladdu waajibkeeda way qabsan maaragtaay say u badbaadiso qaranka dalka waxa weyn dowladda Jabuuti dalka Jabuuti wuxuu caan ku yahay oo lagu yaqaanaa waa nabadda iyo xasiloonida iyo midnimada ninkii dhibaato u geysanaya maaragtaay far adag iyo xeer egsan iyo sharci iyo si adag baan ula dagaalamaynaa malayey kadib isku soo baxyadii shalay uu ku qabtay isbaheysiga ESN gobolka Tijoora iyo gobolka Ubux waxa uu ku qabtay galabta oo ku soo qaban qaabiyay isku soo bax garoonka ciyaaraha ee xarun goboleedka gobolka Cali Sabiix taageerayaasha ESN ee gobolkaasi oo u joogay isku soo baxaasi waxa ay dadka ka hadlay ay ka dalbadeen in ay u codeeyaan lixda murashax ee ESN haddaba sida uu dhacay isku soo baxaasi waxaad la socon doontaan wararkayaga habeen dambe
ولها دور الشدة الرد السياسي ده وح أي قبطان إسكو صباحيو أي بربر سودان أكلامو جار أهير دجماء أو أي أقول رادين يان كل سوني مرشحين تو ده دجموي ككل دوان ذلك أسيد أسي درتيد وح مرشحين تي إس إن جبل كعلي صبيح الشلي أي بقدين دجموي كل دوان أو كتر سن جبل كسي علي صبيح in war aan naga hayn ee de isada ay vote doonayaan gaariyo xun oo weyn oo cagabaruur soo qaadanaya ee demagaalada la soo galaya in ragga maanta aan iska ridno aan iska toorno ya weeyaan raal sibaxo waxa naga ogol naga ogeyeen ma jirto bisha 22-keeda isada habeenka vote ka saal loo sheegsheego ya intii noo inigu dhanba wada ma in la maraga isada sida loo sheegsheego vote habeenka saal loo sheegsheego 10 ka habeenimo ha dhamaato كو يلو كو يتم كابين ما هذا مات مين اللي قابي كبح يان أي جرنوك لا نعيان ديب دم بالله ما أتي رضا ودي بتير على سبيح ما دورنا مات شخصية اللي قد دورته بري وما درى على سبيح هو هالجماعة وود هذا أيام دورنا كو تاسمع كو ما نسال وبري طالع بري وحوين أول نظام يدي لا دقي أو دمر كي أو خطر كها وانو بها نادي مات لو بهي كارتي كستبو وين على قصور دقاقو كارتة درمان دي أو ثمان درمان ما هذا عيال هذا مقال بس بدي شيء ثمان درمان إلى جنة ثمان درمان وح على هاي هلك هلا وين نوين أو وين الوالد ما هو تواصل أو أدار كيا يا ندلي عي أنا بقى جنب هذا يدحر كي بعدك على سبيل كتور أنا بقى هو يشرف لنا هاي درة anagu hooyo diil laanahay hooyo sharaf laanahay hooyo mixiyalada oo aqal oo ragla dhigto la aaminaanahay oo dalkayga diintooda horena u shaqeynay dibna u shaqeynay inuu intuu masuulkayga mikrofoonka qaatay naga yidhaahdo rag mu sheekh isku sheegay iyo haweenkii intee aqal ku xireeyeen waxa aan loo joogin ka yiri oo rag kala dabada ku wada rag kana waa rag ayagi waa walaalahayo sidii isagu noo yahay si ka si fiican bay noo yihiin dowr iyo tabasnada waan ay hiisaneen dhaxdan waxaan ila ma carunimadeed ila ma ciraayna turuqday waan jecleena waan abjoognay waan daba carareeyney namuuno qoon namuuno yaqaan laakiin anaga naqano jahroob si anaga migciisa waab tirineynay saw waan ka xumaho garashadayadi cadaadka calsiixu gogoradina gogoy anaga masuula ayna qurux badna ismana caayil adeer uu daal uu gaboobay dowlad tuma sinada bu shaqay hay iska nasto gaajo ma hayso oo shaqaysta ما هي سنة فرمسيان دوا كيف سنو دوا ده عن درتو المهم هو سيش شو بني ما تقول سيا كلو جاي محاول سوا قاعد فرمسيان كل عرار الناس كي فرن كي ما يستو مساكين باجرته أفراد أنت يا جم ملك ورسنا ده أفراد مر نقولش يا جم بكسه دوا ده كده كده مكده شام بقول بته حبيت ده هيا دي بلاش كمان كلو جوك هنا تكلت هذا ده مرتين تا وان دين تعليل ما هي نكو عاف ما ما هي نلب بيها ما شيداني بان هي سدح دي هبين ما ناس افريا asidi aan xalay anigu balan qaadnay waxaan imi soo baahineyna isku soo bixi isbaheysiga ESN uu ku qabtay shalay gobolka Ubuxa hadallo ay halkaas ka jeediyeen waxa ay si xoog leh ugu dhaliileen wax qabadka aqlabiyada isla markaasina ay ka warameen barnaamijka isbaheysiga mucaaradka ee horumarinta gobolkaasi isku soo baxaasi ESN ee Ubux oo ay u joogeen taageerayaashu waxa u dhacay sida tan sidaan horey baan u sheegnay isku soo baxaasi SN uu shalay ku qabtay gobolkaasi Ubuxa oo ay u jeegeen taageerayaashiisu waxa uu dhacay sida tan duma aqta abtin sadom keyli xasanata tabid tanton akke tabnay rosin lukyaninihi may kitanah maya kan diriya sini kinnanu kan xina sini yamaatay gumcatayna may lakatyan gumcata xurriyad gaytaanan fadhinta abbootar shugeey amara رسبمرة الدب الدلون ودودانا يعني فرصة يماتيها وعدينا سلام عدا إيه عدين السلام سيني روبيا مري بابو لما سيني كي يهي أو أي معانا سيني هبنان فنا أو أي قولنا تنين سيني هنان فنا أو أي بيرا يسا قولنا تنين سيني هبنو أكما ركنانو سيني نايسي عرفك سيني هماتيني كنان كحسانا ما حلتم هنا هيانا سيني كارحي إنكي دولت مالوت
ويشر قلوه بيان مالوس سين مالو القرعانة لولنكي تو عدناهي تو همكي برادم لونوه رأت تمتنكي أسر اللي أكمل نلتقم إياك لينيه بارو معين نلتني بارو ويتم لك إيانا تو ما نقوم رسيفو حمقتين المياه فانت حيرد لكي يا رجل دقولي باك عند هذا تركي يا رجل دقولي لعيلة تركي يا رجل دقولي باك عرب تركي يا رجل دقولي سين هبرين سين يقولين فديمين نانو سين هبرين من المياه سين قولي بياكتنه بياكتنه متكادو مبسوط فنا الحمد لله بكوتي أمراح قولي أنا وقتاشي يا سبع يكين همينا نانو قبلك على الفوليكي ورسين لكي ويسمحا ما يقوبا كونسرو قورمانو يانا مها أليقنا حفظ مرة بسيلك حينا نانو ألا قبلك حلوان فنما أليس نحكي أفكا دات لي كاك بكوس نجد كلا ألا وليد عميس كايا نجد هنا كالك حلوان فنن قبلا إن شاء الله طبعا قبل حلو لك ساكو توساكو يا حبيثا إن شاء الله حمين برمانكا دوما باكي النوي سر مرة تكالو او وراغز بعنا لعديركي اول يوم مركتله وي ساي بارو بحلي نتو بكوي اوي ان نتو بكوي يو اس ان اغلو ما انا هاي جابوتي كم انا هاي isbahaysigay MP waxa uu saaka ku soo bandhigay cududa taageerayaashiisa gobolka Tajoora madaxda MP way ka mid yihiin Dilayta Maxamed Dilayta Maxamuud Cali Yusuf Abdul Qadir Kamil iyo Ilyas Muuse Dawale ayaa u joogay isku soo baxaasi oo lagu qabtay banaanka xurriyada taageerayaasha MP Tajoora oo si weyn ugu soo baxay oo ga soo qayb qaatay ayaa u joogay iyagu isku soo baxaasi madaxda kala duwan oo halkaas ka hadashay waxa ay si weyn mucaaradka u dhaliileen al saklabatanna kala maat yamaat jumaataha تغرم ما تغرم لك كيهم متي دبنك وعماف كيك مع التكتا لبك سي عمبو كده يعني فرده فانقرا يا بها ايتي متحاي فانقرا يا بكي فانقرا حفته ايتي متحاي ضد لملا اي ضد لإيسا ينبهق لا نلدى يوسف اللسته كاحنانه النها ابنكو ايتي كده ايساي والسلام عليكم iyembe tawayine kidhi temin net fadda haytam nanu ni fardi dugnama net warkat ignama sa'ya kaltanama inni dadda ma iyo dadda u asinik marhay dadda futhalay may hubusa anu waysa farintu sinil habamaha koki ya wadike koki ya wadima siladi an balarama جماعة جمعتها لباتنا كلمة جماعة جمعتها ينده بول البول عدنا سلسرة وقل كلي ينده وقل كلي يتوبكو يندر وركتا لباتنا كلمة نعدنا ما سلسرة كل من كان كي فتنة حلتا انك عنقرت يا به تهتبو الرفور تبرني مرئيسة سيني ما هانكا وحالا يلي توركي تجرى عيسى الله كينيا اسكعني يبو يلي داف اسكوحو يهي ما قانو ايوان باهر قصبتها تبعين منيتو يبولاني تساكي سولو قراكا نانو ايسانو منا اينا ايسانا ايساني كمعنا تاريقين يوتحلتا اين يوم بغلا pour le sabotage national qui n'est arrivé maintenant. Arzat haïste nundu haïem Hassan Kassise, avara nous sousse et wadar innaha, Moussa Ali Kabokru Zuse yoyenu mummayi, Waisa Raurak itka idam fara mariyan ka mayi, Moussa Ali Safara wo maraka itikiya ke nikarhe. Wassalamu alaikum. Apollo, tu vois le isin ke kabinani makkere karaha, nom sinikah mehmata, tehwa al-hewa al-mahay, تو ككاره همي
gabadkaama baritaan aan fadhintaa ingiliisaha baritaan aan fadhintaa wanahina yani islaam ay tabaatee kaan reesaan aan fadhintaa aniga iyo emb uu madaxweynuhu hor socdo qaran baan nahay qabiil ma dhihin mustaqbalka mandaqada tajuura aada buu u fiican yahay sideen uga faa'iidaysanaynaa sideen wax u abuuraynaa sideen dhaqaale aan u keenaynaa weyaan murashaxiinta iyo mb ee gobolka dikhil oo ay horkacayso xogeeye dowladeedka istaageersiga qaran zahra yuusuf qayaad ayaa ku qabtay maalintii salaasadii aan soo dhaafnay isku soo bax xaafadda haru ee ka tirsan goboleedka gobolkaasi dikhil waxaana ka soo qayb qaatay dadweynaha ku dhaqan xaafaddaasi madaxweynuhu dhalinyartii gobolka garanaysay xaafad kasta garanaysay meel kasta la garanayay ayuu nii soo xulay maanta marka baahidini in badan imika waa tabinaba sidaa loo jooga inba waa sheeniba waxaa ka maqaatay ahay sheef hore ilaa wasiiradda soo tusay wixii baahi loo baahnaa sii u horeysay sheef baa soo tusay in ka badan 100 dhalinyaro ah oo ka tirsan dadka baahida gaarka a leh ayaa go'aansaday in ay u muujiyaan isbahaysiga emp taageeradooda taasi oo rag iyo gabdhaba leh waxa ay ka tirsan yihiin labada urur ee fifa plifor ee dadka naafada ah iyo ururka dadka qaba dhibaatada maqal la'aanta taageerada emp ay ku muujiyeen dadkaasi baahida gaarka a leh ayaa muujiyey mar ay ku kulmeen hadhimo labadaasi urur ay ku marti qaadeen waxa ay si cad haddaba ay u sheegeen in ay muwaadiniinta la wadaagaan xaqa ay u leeyihiin
in ay shaaciyaan aragtidooda siyaasadeed ee ku waajahan mustaqbalka dalka. xisbiga CDE ayaa ku qabtay isku soo bax xaafadda Xumbuli, gaar ahaan Awiidme oo ay u joogeen taageerayaasha CDE ee xaafadaha ku dhow goobtaasi oo si weyn uga soo qayb qaatay. Madaxda CDE iyo murashaxiinta ka hadlay isku soo baxaasi waxa ay ku dheeraadeen dhibaatada maalin nololeedka reer Jabuuti iyo sida CDE uu rabo inuu u xalliyo. في السماء رزقكم وما توعدون ماهي سواء خلدلة ماي نعم وحوي أنا قاعد بس بدل الله شقيرين أساق ده إلهي ما بحي الله الله أنا بيله ما برين الله وحوي أنا الله عارين عارين إلهي رسولك سكما قيين مارن با ماي هما كم صعونا يا ولا الله يو بلوا جاوا حاو قاعد الناي وفي السماء رزقكم وما توعدون جيتكو mirihiisa haddu geed geedku problem aan tagni leeyahay mirihiisu say noqonayaan model kale noqonayaan ma dadib sama waxa weey ardaydu geedkoogu waa macallimiinta macallinku si le ba satisfied shaqadan uu qabanayaa duuna satisfied ku ahayn waxba kama soconayaan oo ku iman tabloogum baa lagu yarmaad aragtay in warbalan lagaaga yadhigi deep up qe saacadda uu yar halka ka baxay ma dadib sama hadda waxa weey macallimiinteen way dulmayeen walaalahayow macallimiinteen way dulmayeen waxa laga ku dulmayeen baan ku sheegay aan sanaha waxa laga leeyay beekaadus baad ka dhigtaa dog ina baad maayo transport xaqooqa ka helay madaxiisu ku socod aan salaar de sanfa mil baa exterior kala u siiya sanfa kalka qadaadeey waxa raacay daleg inta baa lagu siiya intaasi niga haasi koora bixinay kira bixinay biil bixinay gabadhe ku daray lumineeyadona dalila waa hawleen ku jirtaa gabadhii shaqeysa bixinay ee maad aragtay dadkii dabadeed tolkii u joogaan waxa ma laga wada bixi karaya waxa weeyaan dariiqyada ay macallimiinteena kolbo toostab staabaystaan baska joojistaan
maxaa waxaa ugu cad ma waxaa loo waayey bas baa loo waayey réservé pour les enseignants de Djibouti ma loo waayey looma waayey waxa way madaxda dalku a ka jawaabeen ninka dimitee doonayow ummaddaadii weeyi dadkaagii weeyi dareen baa lagaaga baahan yahay nin rage iyo haween iyo caruur inay bilaacaano ay noqdaan maaha inay gaajo ku seexdaan maaha inay hoy cawlan galaan maaha dalkoogii weey lacagtoodaa loo keeno ana la siiyo si degdeganaa loogu siiyo murashaxiinta xisbiga ccd ee gobolka cali sabiix ayaa kulamo la qaatay dadka dadweynaha iyagu degan degmooyinka casaamo iyo calicadde ee ka tirsan gobolkaasi cali sabiix haddaba waxaan inii soo dirin doonaa sidaa u dhaceen kulamadaasi wararkayaga habeen dambe guddiga qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka ee magiciisa marka lasoo gaabiyo loo yaqaano seni ayaa isagu ku guda jira kormeerka hawsha qaybinta waraaqadaha codbixinta ee ka socota dalka ayaa shalay booqday xarun goboleedka ee gobolkaasi dikhil wafdiga seni oo horkacayo guddoomiye cabdi ismaaciil xirsi oo ay weheliyaan xubnaha guddiga seni oo ay ka mid yihiin saddex ka wakiil ah urur siyaasadeedka ee ku loolamaya doorashada golaha baarlamaanka ee dalka ka dhici doonta 22-ka bishan fevriye waxaa magaalada dikhil ku soo dhaweeyey guddoomiyaha gobolkaasi mudane maxamed sheekho xasan oo ay hareera socdaan xubnaha guddigaasi heerka degmo ee dikhil ee seni wafdiga seni waxa uu kulan la yeeshay guddoomiyaha gobolkaasi iyo mas-uuliinta howlaha qaybinta waraaqadaha codbixinta u xil saaran intaasi kadib wafdigu waxa uu soo kormeeray sida ay u socoto qaybinta waraaqadaha codbixinta ee gobolkaasi dikhil oo laga soo doorani doono 12 xildhibaan daawadayaal intaasi waxay noogu dhan warkii doorashada ood kala socoteen golaha raadiyoga ee telefishinka jamhuuriyadda jabuuti intaan dib u kulmayno dhammaantayba waxaan igaga tegaynaa amaano allah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.